نبدأ يا صاحبي الكنسو دواد ورقة عالم كي يصومالي دا خود بدا وقوة وين اي ورقة يغا آتكو داون دون تانا وحاكمي دا عيدان كدولة دا فدرال كو كعرو دي ويرك حرونتو قبل كبنادر اي شباب كو يكو قادين او قادي هو قل ادوحو قن اي دو قيمو كوند دي افرتن حمنوت او كتر سنة خواريتا الشباب قد ورقة يقودن بيه هو القل كاسي ايان هل كان ادي كوغوسو قد بين دونا اي هل كو كدعي سيدو كلا داود يالوحان إذن لو ذاقي دونا تليها بوليس كو قبل كبنادير أو فارين علسو ساري كدب ويرركي حارون تو قبل كبنادير أي شبابكو أي كو قادين عدبا محيطا أي فارين تاسي محي كو قوتن تاحق إيا معلومات دينو إذن كغاهينا أيان سيدو كلا إذن لو ذاقي دونا دادا لوغو هرتغي يين مقالة دا حرانيرا أي مركلا كو داعدا قعان تورور كالشباب كسو عدا هالكاسي يا مدحوين قرقر أو شير دك دجا يسوي يري سراكيش إذا بدأ أبني جي وزير كجاشان دجا وقيب كأه شركاسي هذا بوا حيا بها كسو بحي أو أن مركاسي حوجة حساس يعني ذيك جهينا ينسدوا كليدين لو ذاك دونا يد قال ورد حيا جبلان يا الشباب أو كقر حي دولت كمجال ذاك سمايو إن داس داود الوحي هاين قد بدي ورك وجوه وينا مركنا واحد كسو دواتان يجي أوفيسنا أي نكوب بلاون إذا ماذا حوق الدلك الصومالية ضيع هالقل قرشي سن كفولي ديجان كبير فارح ودعو قوية كجبه كان دي ماذا حرر دراء قبل كمبدوج يجو هالكاس يكود لي أفرت حنود وكتر سن كحد خواري تصير أي سراكيش عيدا كهو جامين يسوي حق يجين ورباين تا هالقل كانوا يسكن كاشدين دولة الصومالية يصاحب ذا العالم يجا يلا قد لي إنك بدنا أفرت حنود وكتر سن كحد خواري تا الشباب oo maalmihii u dambeeyay halkaas ku dhumaaleysan ayay iyadoo deegaanka ay sii buuxda hadda u la wareegeen ciidanka dawladda iyo kuwa markaasii dawladda federaalka iyagoo halkaas ka wada baaritaano dheeriya degmada Xaradheere oo deegaanka Beerfaarax ka tirsan yahay ayaa dhawaan laga xuray kooxda khawaarij al shabaab iyadoo dhinaca kalena uu xuuli ku socdo howlgalada deegaanada gobolka Mudug looga sifeynayo haraadiga kooxda khawaarij ee ku dhumaaleysan ayaa halkaasii dina akalana dadaalada lagu hortagayeen magaalada Xarardheere ay ka dhacday sidii galcad oo kale ayaa halkaas ka socda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo haatan ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa halkaas ka wada kormeer iyo shirar ku saabsan amniga wasiirka gaashaandhiga Cabdi Qadir Maxamed Nuur taliyaha ciidamada dhulka Maxamed Taaliil Biixi iyo saraakiil kale ayaa qorqor ku weelinaya shirarkan oo intiisa badan diirada lagu saaray adkeynta amniga degmada Xarardheere qorqor iyo masuuliyiinta kale ayaa saacadihii la soo dhaafay kormeer ku tagay fariisimaha ciidanka xooga dalka iyo kuwa daraawiisha Galmudug ee ku sugan deegaanada hoosaga degmada Xarardheere waxay ciidanka ku baraarujinayaan inay u diyaar garoobaan weerarka soo ugu yimaan kara kooxda Al-Shabaab iyo dardargelinta howlgalada xoreynta ah ee deegaanadaasi kale sidoo kale waxay ciidamada qalabka sida ku hoggaaminayaan ama ku bogaadiyeen guulaha ay ka gaareen howlgalada lagu ciribtiray kooxda khawaarija Al-Shabaab arrimahan ayaa imaanaya xilli ay jamcihii Al-Shabaab ay weerar ugu celisay oo xoogan ka fulisay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud halkaas oo qasaaro culus uu ka soo gaaray ciidanka Danab si kasaba howlgaladii ugu ballaarnaa oo ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa haatan ka socda Galmudug waxaana ciidanka u suurta gashay inay kooxda kala wareegaan degmooyin muhiim ah sida Xarardheere, Ceeldheer iyo weliba Galcad oo ka tirsan gobolka Mudug ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka feejigan weerar xoogan oo kaga yimaada ururka Al-Shabaab kuwaas oo u badan kuwa gaadma ah isla markaana qasaaro xoogan ka soo gaara ciidamadaasi dhinaca kalena haddii aynu markaasi aynu eegno wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiisha Jubbaland iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duuleedka magaalada Xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka qarxay deegaanka Singaleer kadib markii ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weerarka kadib ayaa waxaa xigay iska horimaad toosa kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan sidoo kale weerarka ayaa intaasi ku sii daraya in dagaalka lagu dhaawacay taliyihii ciidanka Jubbaland ee saldhigyada Singaleer iyo buundada Wirkay iyo laba askari oo kale saraakiil u hadashay Jubbaland ayaa dhankooda shaaciyay inay iska difaaceen weerarka ugu yimid kooxda Al-Shabaab ayna gacanta ku hayaan deegaanka lagu magacaabay ama lagu dagaalamay xaaladda ayaa haatan aad u kacsan waxaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqii iska soo horjeeday ka wadan duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose
weerarka ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Jubaland u diyaar garowday howlgalo lagu xoreynayo deegaanada ay maamulkaasi ka joogaan xoogaga Al-Shabaab. Ujeedka ayaa ah in la qabto degmada Jilib oo ah xarunta gobolka Jubada Dhexe isla markaana uu ku yaallo saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Si kasaba Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa kacdoonka ugu bilowday gobollada dalka kaas oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Haddii aynu magaalada Muqdisho aynu ku soo laabanana, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaan la sare Mahdi Cumar Muumin oo loo yaqaano Macalin Mahdi ayaa fariin culus soo saaray kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir iyo gubashadii suuqa Bakaaraha. Macalin Mahdi ayaa markii hore uga mahadceliyay hay-adaha ammaanka sida ay uga qayb qaateen daminta dabkii habeen hore ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Sidoo kale wuxuu uga mahadnaqay ciidamada ammaanka iyo sidii ay u soo afjari lahaayeen weerarkaasi oo saacado qaatay, laguna beegsaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Taliyaha ayaa si gaar ah u aaminay ciidamada Haramcad oo sheegay ama sameeyey howlgalka lagula dagaalamayo xubnaha weerarka xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ka tacsiyeeday geerida Liibaan Maxamed Maxamuud oo ahaa sargaal ku xigeen dhintay weerarkaasi isagoo ku dhaawac markaasi u rajeeyey caafimaad degdeg ahi. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan hay-adaha amniga dalka iyo maamulka gobolka Banaadir sida ay uga qayb qaateen daminta dabkii ku kacay suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sida ay u soo afjareen weerarkii kooxda khawaarij ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta gobolka Banaadir. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad oo si weyn uga qayb qaatay sidii loo soo afjari lahaa kooxda weerarka ku soo qaaday xarunta gobolka Banaadir. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ciidanka ehelka iyo asxaabta sargaal xigeenka ku shahiiday intii uu socday howlgalkaasi oo lagu magacaabi jiray Liibaan Maxamed Maxamuud. Waana Alla caafimaad u weydiinayaa dhammaan saraakiisha iyo askarta ku dhaawacantay intii uu socday howlgalkaasi, ayuu yiri taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa buu yiri saraakiisha iyo askarta ka tirsaneed taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo iyagana qayb ka ahaa howlgalkaasi iyo dhammaan madaxda maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, ayna soo gudbiyaan garanwaaga ama wixii ay u arkaan inay lid ku yihiin amniga gobolka Banaadir. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir waxa uu mar walba u taagan yahay sidii amni buuxay u heli lahaayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho, ayuu ku soo koobay fariinta taliyaha booliiska gobolka Banaadir uu soo diray. Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale uu si degdeg ah dalka dib ugu soo laabtay ayaa booqday qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ay ku jiraan dhaawacyada shacab waxyeelo ka soo gaartay weerarkii khawaarijta ay shalay ku soo qaadeen aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, laamaha amniga iyo qaar ka mid ah agaasimiyaasha, isagoona ka dhageystay warbixin la xiriirta dhacdadii shalay. Guddoomiye Madaale warfidyaanada kula hadlaya aqalka dowladda hoose Xamar ayaa wuxuu tacsi u diray shuhadadii uu ku nafweysay weerarkii shalay isagoo caafimaad degdeg ah u rajeeyey inta waxyeelada ay soo gaareen. waxaana xuseen weerarkii shalay uusan ka niyad jabin doonin maamulka gobolka Banaadir shaqada loo haya bulshada caasimada. Guud ahaan Daawadeer warkaad kala socoteen channelkan waa naga intaa.